xeraladiyo waa markii shanaad ee la qabanayo tababarkan iyo konferensiyada la qabanayo si joogto ah ujeeddadu aan ka lahayn laba ujeeddo ah waa mid oo inaan dhiirigelino dadka network operatorska ah ee shaqooyinkaas qabanaya inaan dhiirigelino iyo in dad ay soo baxaan tiknoolajiyada oo maaragtay wax loo faa'iideeyo labada jaanib baa saasaan u dhiirigelinaynay waxaan leeyahay kulleyn wixii la qabtay mas-uulkooda uu muuqdaa dad badan oo ka faa'iiday workshopyadan ama konferensiyadan la qabanayay muddooyinka lasoo dhaafay ee Somlog waxaan leeyahay maanta inay magaalada hal abuurayaal ay ka yihiin oo tiknoolajiyada ay maaragtay qayb weyn ugu jiraan arrinkaasna wuxuu ku yimiday runtii dadaalka ay sameeyeen oona aad baan uga mahadcelinaynaa shaqadaas weyn ay qabteen Somlog iyo intii ku saacidaysaba anaga ka shirkad ahaan kulleyn doorkeenna horan waa u sheegnay haddana u sheegaynaa dhinaca tiknoolajiyada horumarinteeda ka wadnaa isgaarsiinta waxaan ku soo biirinaa hadda qayb isgaarsiina oo eSIM la yiraahdo macnaas dadku inta badan simkaarada lafta ay yaqaanaan waxaan ku soo biirinaa hadda oo isagana tiknoolajiyada qayb ka ah oo anagana horumarinteena aan ku sameynay eSIM oo ah embedded SIM, SIM aan macnaha aan laf ahayn ee mobaylka ugu programinaya haddii aad hal mobayl wadato laba mobayl aad wada jirtay SIM kaar ay kugu jiri jiray waa ka maarmaysaa haddii la yiraahdo SIM kaarkaaga caadiga ah haysato oo lafta ah iyo mid kale oo eSIM ah aa lagu abuuraya iPhone-kaaga iyo Samsung-ka noocyada waliba u dambeeya hadda badanaa xambaari kara intaas waa horumar aan ku soo kordhinay tiknoolajiyada aan ku soo kordhinay maalinta ka dambeysana insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan saa u sii socoto ma rabo inaan hadalka dheereeyo aad iyo aad baan maaragtay u baahsantihiin.